kulanti waxaan wanaagsan dadka dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijka xubnaha aad kala socoteen bajka youtube-ka caasimadda janaal waxaa idin soo jeedinaynaa ah wardhar mahadaraqna waxaa ku beegan tahay 12 bisha koowaad 2020 qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdeg ra'iisul wasaare xasan cali dheere iyo wasiir sabriye oo ka dhex tafatay khilaaf culusna uu soo ka dhex galay iyo soo xulista baarlamaanka galmudug oo la isku hayo sidoo kale inta barnaamijkeena xog doon socda waxaad ku maqli doontaan injineer faisal cali waraabe oo hanjabaad culus u diray madaxweynaha soomaaliya muuse biixi cabdixili soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada hargeysa qodobadaasi qodob kale xiisa aad ku maqli doontaan socda barnaamijkeena xog doon imikana ku soo dhawaada isaga iyo faasan injineer faisal cali waraabe oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee somalilan ayaa hanjabaad culus hawada u mariyey madaxweynaha soomaaliya muuse biixi cabdixili soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada hargeysa waata warbixin ku saabsan dowladnimada aan lixdan ka helnay inoo kordhay ma jiro waxaan ka tilmaamayaa imika anu 70 magaa gelinaya waxaan lahaa dadka ingiriisku inku iskuulka qoray wax naga dambeeyey oo jaamacad ka soo baxay raaskeygii ma jiro taas waxay ku tusaa inaan saa u wada qaawannahay baacmishadigeena maalintaas somaliland combaniyaal bay u lahayn maanta waad ogtay kacaanka markuu dhashay waa tilayidi waa socialism kombiyaasha orika waa tila joojiyey markii aynu awooddii ka baxnay markii dambe caarkeena laynoogu yimi 10 ayaanu dagaalamaynay waxaan soomaali aan lagu sameeyo soomaali isku samayn jirin baa laynagu sameeyey shacbigeenaan dagaalamay miyigeenaan ku baxsanay xoolaheenaan ku baxsanay shuuciyad baheed magaalaan saayay etoobiya warkeena waxa la yidhaahda hidden war dagaalkii qarsoonaa adduunka ma ogeyn wixii nagu dhacay ilaah bayna badbaadiyay subxaana wa tacaala kobyadaankii bayna burcadnimi saddex qodob baa la qaatay saddex qodob soomaali lagu dhisay waxa weeye tiirarka uhe kow inaynu midnimadii soomaaliya aan la sameeyo kasoo ceshano laba in la isa saamaxo oo dagaalkii gudaheena ee la isku diray reer somaliland inuu kasamaxno saddex in dowlad nidaamsan oo cadaalada oo loo siman yahay oo la wadaeyay la sameeyo haddaba waxa halkan taagan 28 joogna maxaynu qabsanay waa la isweydiiyaa maxaynu qabsanay shuruudihii dowladnimo lagu heliyay ma buuxinay xuduudeeni ma tagnay nidaam dowlad wanaagsan oo ah transparency leh oo dimuqraadiyada leh oo ixtiraam xuquuqsaaka leh sida distoorka inuu qori ma samaynay basic service-ki dadkeena ma siinay tacliin ma siinay waxbarasho biyo ma siinay layd ma siinay caafimaad ma siinay intuu meeya weeye shacbigeena intaba qabsada nabadgelyada waxaynu nahay dad ilmaadyada iswala dhalay oo isdaayay baynu nahay laakiin ma odhan karna in institution dhisan oo law enforcement ah oo booliis dhisan maxkamad dhisan ayaan samayn ma jirto adduunku waxa weeye waa institution building iyo waxa weeye nation building in qabiilka laga tago ummadda 750,000 oo qumadood baa ku nool indonesia maxaa mideeyey sharci baa mideeyey ay dhigteen maanta waxa weeye halkaynu marayno iyo halkeen laynaga doonayey maalintii aynu dalkeena qabsanay aan soo xoroonay iyo maalintii etoobiya ay tbr qabatay tigreyga jabadoodu waynsana inaa ka soo horeynay maanta magaalada addisabaadeed aragtay new york bay ekaatay imaaraadka way ekaatay bal magaaladeena se way egtayga caasimadeena dhalinyarteena 179 waa dhalinyaro iskuul ma galaan suuqay taagan yihiin maxaynu shaqo ma abuurnay waxaynu ku nooleen rajaynu ku nooleen hegsanina inagoo saa u soo jeedna ayaa kursigii united nationska soomaaliya aan jirin la fadhiisiyey waa kursigana aynu nabadeennu soomaaliya iyo soomaaliya wada jir u dalbamay in kursi la siiyo inagoo soomaali republic ah iyagoo soomaali federal la baxay soomaaliya federal la baxay maanta kursiga la siiyey dowlad bay inagu ahayn puntland may jirta marka inagu dowladnimada qabsanay may jirin federal government may jirta may jirin maxaa inagu qabsanay waxaynu ka dhignay inaan meel soomaaliya lagu caytamo qabyaalo jiibto wax xaaraan aana jirin dadkeena waa samreen waana mar kalena haddana aboolashaas siinaya shacabka reer soomaaliland intaasba aan la siinay haddana inala shaqaynaya wadada dhisanaya
waxa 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 soo laga baxay waxa weey inagu midowna mar dambe mar dambe mar dambe go'dkii nixda ka aanu ku dhicin dawlad aan jirin oo ashishay ilaaliyo afar yar yar ayaa maanta meel ka soo duwan inaga soo baabiyaan inagu inagaas ku maqan dalkan nabadgelyo lagu wadeey labadan sano ee nimanka soo dhaafnayna gadaal beenu soconna waa inaan isku sheegnaa runta badbaado dalkan maanta u baahan yahay wuxuu baahan yahay dalkan maanta soo ku socdo laba sanado in ku arkinay saddex sano kale ku soconi maayo inagoo cidno inoo imay gudaheena ku dumina waa hadda ku soo darsantay caga jugleyn iyo hanjabaad iyo baarlamaankii iyo sharcigii jurisharigii iyo executive mid noqday hal mid noqday wadalahaanshihii oo gees ku xeraran oo beelihii kale ay dibadda ka taagan yihiin lama arag dal la wada leeyahay oo qowmiyad quuri amba qabiil quuri wada qaato afartii rukun oo waaweynaa maxkamadii oo jurisharigii iyo executive-kii xagaa lagu arkay ee beesha dhex yeelato judge-kii oo ah jurisharigii iyo executive-kii kursigaasaa harsan magaalada baarlamaanka oo islaa yaa haya cidaan cidba ka matelin distoorkeen muu ku jira hala isxambaaro xeerkeen muu jira hala isxambaaro kuma jiro haddana waxaynu dambaynu moodnay si looga wada muuqdo marka waxa weeye doorasha wayna dhacdaa bisha tobankeedii waa sbirito ma ogolaanayno inuu fadhiyo baarlamaan aan sharci ahayn dooka konsel aan sharci ahayn guurti aan sharci ahayn adduunkuna ma ogola inaguna ma ogolaanayno danteena maaha lacagtay qaataan baarlamaanku mushaarkay qaataan iyo mushaarka dowladda hoose qaataan haddii maanta la yidhaah 10 bilood gudaheeda ku dhacdo doorashadu 10 bilood mushaarkooda haddaynu magaalooyinkeena gelino oo in 15 burcad ka soo baxay MB-yad ahaa mushaarkoodii la geliya dowladda oo 15 dowladaha hoose 20 ka soo baxay mushaarka qaataan la geliya burco way isbedel lahayd maxaynu u bixinaa maxaynu u siinna mushaarka bal i weydiiya agar dal waxaa lagu dhisaraa waxa sharci baa lagu dhisaraa maslaxaad iyo hanjabaad iyo qabiil iyo reer hebel iyo jojo waxaas waa wixii ay SN u sameysay weyday ee iyadoo dowladda iyadoo jabhada oo kala saraysay dalka u qabsan weyday iyagu habqada xaafad xaafada ay u soo galeen tii inaan lagu celiyo doonmayn soomaaliyeed qaaxa lagu celiyo doonmayn hargeysana qaaxa laga dhigo doonmayn lagu dul hargeysa lagu dhex murmuro lagu murmo hargeysa no ma ogolaansan hargeysaan lagu dhex marmo oo waddankan la noo shaqeynin ma ogolaansan waa anagii muuse bixiyay 4 kan isiriya ma ogolaansan wax la aqbaga khaleey maaha dalkan amba waa la wada wadi karaa waa la wada wadi karaa waa la wada shaqeyn karaa amba waa la kala tashanaya nin qof qof amriya ma jiro wax la wada leeyahay baa lagu tashay waa la wada yeeshaa Soomaaliland waa la wada yeeshaa Soomaaliland Soomaaliland la kala leeyahay ma jiriso sirta idin sheegnaa wasalaamu calaykum waraxmatullaah waxaan gudubnaa qaybii hore barnaamijkeena xog doona imeegana qaybki xiga uu noqonayaa waxaa soo taraya wararka sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Madani Xasan Cali Qeyre iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdi Maxamed Sabriye ay isku khilaafeen dhismaha baarlamaanka Galmudug oo xildhibaanadiisa badankood la shaaciyay Jimciin warar aan helnay ayaa sheegaya in wasiir Sabriye uu rajo ka qabay in la qanciyo beelaha tabashada qaba iyadoo ay ka qayb qaadanayaan odayaasha iyo xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya balse aysan dhicin in go'aan gaar ah laga qaato cabashadooda sidoo kale dadkii aan la hadal
hadalnay waxay ino sheegeen in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu jimcihii kasoo dhaqaajiyay Dhuusamareeb kadib markii uu sheegay in uusan waxba u haynin odayaasha qaar oo looga baxay ballamihii uu kasoo qaaday manaacada inuu dib ugu laabtay in kale beelaha saca Salaaban dir iyo kuwa kale ayaa cabasho xoog leh ka qaba sida loo maray soo xulista baarlamaanka waxayna qaarkood ku doodayaan in lagu farageliyay soo xulista waana sababta keentay in wasiirka uu ka caroodo go'aanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddiga farsamada ay qaateen jimcihii xogta aan helnay ayaa sheegaysa in wasiirka uusan ka warqabin ku dhawaaqista baarlamaanka balse uu ku howlanaa sidii uu u xalin lahaa dhowr beel oo cabasho ka qabtay xildhibaano aan badnayn oo ku jira liiska balse isaga oo aan ka warhayn la sii daayay liiska si walba xaaladda galmudug ayaa u muuqata in ay dhinac u sii dhacayso kadib rafaad dheer oo soo jiitamay 7 bil ee ugu dambeysay dad badan ayaa go'aankan u arka qalad halka qaarkoodna ay u arkaan mid laga fursan way waa taa laga istaar gudana aan sunoog barnaamijkii xogdoonaad kala socoteen page YouTube-ka caasimada janaa fadlan hadii aad page-ka custeen subscribe la saaray si warbixinaan dambaa ula socoteen maasiinadeen